커. idamada booliska ee gobolka saaxil ayaa gacanta ku soo dhigay khamri dhan 200 oo litir oo la soo gelinayay magaalada isla markaana laga soo gelinayay kaantaroolka bari ee magaalada berbera khamrigaasi oo lagu soo qabtay saddex eedaysane iyo gaadiidkii siday ayaa loo gudbiyay maxkamadda gobolka saaxil oo maanta ka soo saartay xukun iyo ganaax khamrigaasi ayaa isla maanta lagu burburiyay xayndaabka maxkamadda gobolka saaxil waxaana faahfaahin ka bixiyay khamrigaasi intii lagu soo qabtay xukunadii lagu faliyay taliyaha qaybta booliska ee gobolka saaxil xeer ilaaliyaha gobolka saaxil iyo garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka saaxil halka waxaan xortinayaa 200 oo litir oo khamriya oo algal ciidanka booliska ku fuliyeen kontroolka bariga magaalada weeyaan waana hawlaha had iyo jeer ciidanka kugu jiraan ciidanka booliska waa ku soo guuleysteen soo qabtaan foostada khamriga habeen hore waana soconaysaa insha allah ilaa inta ka dabar go'ayo waana la wadaya halkan waxa yaalla sida taliyaha qaybta sheegay 200 oo litir oo khamri ah waxaa lagu soo qabtay saddex eedaysane iyo baabuur laba eedaysane mi saddex sano iyo mi saddex milyan baa lagu xukumay kii kalena 9 bilood iyo ganaax baa lagu xukumay ayaan ahaan dambe waxaad moodaa iyadoo marka horeba dee waajibkooda ay tahay ciidanka booliiska in baryahan dambe waa malaha kiiskii tobnaad ee la xukumo ee khamri ah waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidanka booliiska gobolka saaxil maanta waxaa jireen xukun ku riday dambiilayaal saddexa oo ciidanku ay soo qabteen iyagoo ka ganacsanayaan maandooyaha hortinayaala oo dadka baabiin lahaa haddii aanu ilaahay ku ilhaamin inay ciidanku soo qabtaan maxkamaddu waxay dembi ku heshayaan saddex dambiile laba waxay ahaayeen wadihii gaariga oo ninkii gaariga watay ahaa ninna wuxuu ahaa ninkii moobilkiisa lacagta loogu soo diray kirada ah ka saddexaadna wuxuu ahaa mid gacansiin ciidanku ay ku eedeeyeen balse maxkamaddii waxa ugu cadaaday inaana dhammaystirin farkii gacansiinta ahayd oo ciidanka tira farkii ka qaaday destination mid ka mid ah waxaana yidhaahdeen waan ku sidnaa alaabtii kaali lagala wareeg isagoo moodaya nimankii khamriga u siday buu ciidankaafka uga soo galay sidii baana lagu xidhay maxkamaddu kaa wax ku heshay gacansiin waxaanu kabaha cadaalad ahaan hambalyeynaynaa ciidanka gobolka u gelay ugu horeeyo iyo tagihiisa qaybtu oo si fiican uga howlgalay khamriga shareecadu uu khabaais ku sheegtay oo adduunyada baabiinlaya oo magaaladaba magaalada fasaadin lahaa hadduu soo fakan lahaa marka kulley waa iska xili kulul ciidankana un hambalyeynaynaa aniguna waxaanu ballan qaadaynaa cadaalad ahaan markay ciidanku la hor keenaan waxyaalaha noocan ah isla markaana caddayntiisa soo raaciyeen inaanu jasaaygiisa marin doono ilaahay ogolaado anagoo sharciga marayna sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ay ciidankiisu soo qabteen khamrigaasi axmed cawil ganay oo ah taliyaha qaybta bariga ee magaalada berbera kusoo qabanay khamriga waxa aan kow ugu hambalyeynayaa istabti qabatay iyo annaga oo markii dambe ka hawlgalay saldhig ahaan oo soo qabanay ninkii hagayay ee ku hagayay telefoonka waxaan saddexda iyo gaariga iyo khamrigaba horkeenay xeerlaalinta iyo maxkamadda waxaan u mahadnaqayaa xeerlaalinta iyo maxkamadda sida sharafta leh ee ay markiiba xukunka ugu riday uguna dedejisay uguna xukuntay waajibaadkii ay lahaayeen waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa ablashinka ku nool gobolka saaxil in ay nala shaqeeyaan noona soo sheegaan xogtiisa nana hagaan gacana naga siiyaan sida runtii annaguna aanu howlgalkayaga halkaa derder ka sii gelino ciidamada booliska ee gobolka saaxil ayaa waayadan dambe khamri tiro badan ka soo qabanayay kaantaroolada magaalada berbera iyo weliba gudaha magaalada berbera maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera